Soomaaliland waxa u baahan tahay inay hesho nidaam u gaar ah oo adduunyada ku wada shaqeeya. Soomaaliland kama mid aha kama mid noqon doonto Soomaaliya. Waxaan u aragnaa intaasi in ay ku tahay caqabad xasiloonida iyo deganaanshaha mandaqada ay ku noolahay. Markaad arkayso nin cadaawad ku muujinaya wadada jaarto cadaawad ku muujinaya oo la hubaynayo oo deymo la siinayo deeq la siinayo runtii waxaan u aragnaa in international community-gu ay lacagta ay ku dhaamgareynayaan billions dollar-ka ay ku dhaamgareynayaan ee cashuur bixiyoga ay ka soo qaadeen ee ay Soomaaliya hubka iyo saanada iyo ciidanka ugu dhisaya inay tahay mid mandaqadan aan wax san u soo wadin. Gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Soomaaliland Xildhibaan Maxamed Xasan Saciid oo ka hadlayay kulan maanta guddidiisu la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta qaranka ayuu hadal halkaas ka jeediyay ku sheegay in Soomaaliland ay u baahan tahay nidaam gaar ah ay kula macaamisho caalamka wuxuuna dalalka deeq bixiyasha caalamka ee Soomaaliland deeqaasiya ugu baaqay inay Soomaaliland deynta ku siiyaan magaceeda isla markaana ayna ka mid ahayn Soomaaliya wuxuuna intaas ku daray tan iyo intii laga dhaafay Soomaaliya deymihii lagu lahaa Soomaaliya deeqaha ay siiyaan dalalka caalamka ay hub ku soo iibsato isla markaana kana ay ku dhisanayso ciidan xoog badan wuxuuna sheegay in hubka Soomaaliya ay soo iibsanayso iyo ciidamada ay dhisanayso ay khalkhal gelinayaan nabadgelyada geeska Afrika wuxuuna dalalka caalamka ku baaqay lacagaha ay ka soo ururiyaan dadkooda cashuur bixiyaha ay Soomaaliya ugu deeqayaan inay ka fiirsadaan Soomaaliland waxa u baahan tahay inay hesho nidaam u gaar ah oo adduunyada ku wada shaqeeya Soomaaliland kama mid aha kama mid noqon doonto Soomaaliya deeqaha ay Soomaaliland heshana waa inay magaca Soomaaliland ku heshaa waayo Soomaaliland maaha magac uun waa identity-ga dadka halka ku nool 60 milyan ee Soomaaliland ku nool waxa ay wadaagaan waa magaca Jamhuuriyadda Soomaaliland bariyaha waxaad arkaysaan in adduunyadu ay wax badan maalgelinayaan Soomaaliya oo ay ka daayeen deyntii Soomaaliya gashay statement-kii taasoo u badnay lacago hub la soo siistay oo runtii aan u aragno maanta inta deynta laga dayn deyn kale la siiyo oo ciidamo loo dhiso iyadoo Soomaaliland iyo Soomaaliya waxay ku heshiis yihiin labo wadan oo kala gaarana ay yihiin Soomaaliyana ay aaminsan tahay riyada ah in Soomaaliland ayada ka mid tahay waxaan u aragnaa intaasi in ay ku tahay caqabad xasiloonida iyo deganaanshaha mandaqada ay ku noolahay markaad arkayso nin cadaawad ku muujinaya wadada jaarto cadaawad ku muujinaya oo la hubaynayo oo deymo la siinayo deeq la siinayo runtii waxaan u aragnaa in international community-gu ay lacagta ay ku dhaamgareynayaan billions dollar-ka ay ku dhaamgareynayaan ee cashuur bixiyoga ay ka soo qaadeen ee ay Soomaaliya hubka iyo saanada iyo ciidanka ugu dhisaya inay tahay mid mandaqadan aan wax san u soo wadin caqabad ku noqon doonta deganaanshaha iyo xasiloonida mandaqadan ay ku noolahay run ahaantii Soomaaliland shacabkeegu isku tashaday waa dad nabada jecel waxaynu ku jirnaa wadamada ugu horeeya dhinaca xasiloonida marka la sheegayo ummadda Soomaaliland waa dad walaala waa dad jecel nabadgelyadooda waa qaran ku dhisan shacab jecel nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda inaguna dhinac weyn uga wada taagnaan doonaa warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo upload aan xal lahayn daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada hadaba macmiil soo gasho Fiber Optic Somtel Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeena uguna qiimaha jaban gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba Somtel adeegsadaaba ammaan Somtel Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeegga internetka ee fiber optic
كاسو حواريه سوكالا قولا هين وغوشي وإشا بلكتيدا انتو سو قدلان ايو هذا البقم هاقر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121